kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada aan jecelnahay. Halkan waa shabakada wararka ciyaaraha, waxaad kaga barateen si maalinlaha inaad kaga heshaan wararkii ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha. Haddii ay noqon lahaayeen ballanqaynta kulamada ugu xiisaha badan ee kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub, natiijooyinka kulamadii la ciyaaray, rekooradii laga diiwaangeliyey, iyo sidoo kale wararka ka cusub suuqa, xogo qarsoon oo ku saabsan ciyaartoyda ama kooxaha ayaanu sidoo kale idinkugu soo gudbinaa, iyo dhacdooyin cajiiba oo aad si joogta ah kaga heshaan shabakada wararka ciyaaraha. Si maalinlaha bishan Janaayo waxaan si joogta ah diiradda u saarnaa wararka ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, maadaama kooxaha qaaradda Yurub mid kasta ay bacsi ugu jirto labo ama saddex saxiix oo ay doonayso in ay ku xoojiso safkeeda kooxda. Wararkii ugu dambeeyay wargeysyada ay qorayeen waxaa ka mid a in Manchester United go'aan farxad leh ay ka heshay kooxda Napoli kadib markii madaxweynaha kooxda Napoli De Laurentiis uu isagu albaabka u furay in iib uu yahay Koulibaly. Madaxweynaha kooxda Napoli waxa uu si cad u sheegay inay diyaarinayaan iibinta Koulibaly weliba qiimo macquul ah haddii ay ku helaan. Manchester United ayaa horay laba dalab kaga gudbisay daafaca Senegal, balse kooxda Napoli ayaa hoos u dhigtay oon ku qanacsanayn lacagaha Manchester United ay soo bandhigtay. Real Madrid ayaa sidoo kale ah koox kale oo doonaysa adeega daafacan. Waxaan dib u furi doonaa wadaxaajood kasta oo ku saabsan doonista kooxaha Yurub ay doonayaan daaficeena, ayuu yiri madaxweynaha Napoli oo ka hadlayay iibinta xidigan. Kooxda Napoli waxay u muuqataa in ay hadda doonayso in daafacan ay ku iibiso lacag gaaraysa 150 milyan, taas oo adkaan doonta in Manchester United ay bixiso. Balse kooxda Manchester United waxaa la fahamsan yahay in lacaga 80 milyan ay ku doonayso daafacan, iyadoo sare u qaaday doonisteeda. Dhinaca kale, waxaa la ogaaday in weeriyahanka kooxda Chelsea Alvaro Morata uu heshiis shaqsiya la galay nadiga Atletico Madrid. Weeriyahanka Chelsea Alvaro Morata waxa uu si gaar ah u leeshiyey nadiga Atletico Madrid, iyadoo weeriyahan lagu magacaabo Guillaume Balagu uu isagu leeyahay heshiisku waxaa ka harsan oo keliya in kooxda Chelsea iyo Atletico Madrid ay isku afgartaan waxyaabaha waarsan. Chelsea waxay ku dhowday saxiixa Juventus weeriyahankeeda Gonzalo Higuain oo si amaaha haatan ku jooga kooxda AC Milan. Alvaro Morata waxa uu horey ugu dhawaaday inuu ku biiro kooxda Sevilla, balse wax kasta waxay isbedeleen oo maskaxdiisa dhanka kale uu u weydaariyey markii dalab uu ku helay kooxda Atletico Madrid, taas oo ka mid a kooxaha sida weyn ugu loolamaya horyaalka. Nicola Kalinic ama Gelson Martinez midkood ayay iibin doontaa kooxda Isbaanishka Atletico Madrid, sida wararka ugu dambeeyay la helayay tilmaamayaan. Wariyaha lagu magacaabo Balagu isagoo la hadlayay barnaamijka BBC 5 Live Football oo si joogta ah BBC-da kaga baxa waxa uu yiri wax kasta waxay u muuqdaan in hadda meel la isla dhigay. Dhinaca kale, wargeyska Damir waxa uu daabacayaa in kooxda Real Madrid ay bacsanayso Bernard Silva oo ka tirsan nadiga Manchester City. 24-jirkan qadka dhexe weerarka leh ayaa horumarka sameynaya kooxda Pep Guardiola, iyadoo Real Madridna ay si weyn laacibkan u xiiseynayso. Laacibkan lagu qiimeeyo 70 milyan ee kasoo jeeda dalka Portugal waxuu doonayaa inuu beddel u noqdo laacibka muddada dheer soo joogay nadiga Manchester City ee David Silva, kaasoo guulo badan ka gaaray nadigan haatanna u muuqda indaa uu sii noqonayo. Liiska Real Madrid oo ay rajeynayso in xilciyaareedka soo socda ay la soo wareegto weliba saxiixa waaweyn la malaynayo in ay sameyn karto ayuu ka mid yahay Bernard Silva. Silva heshiiskiisa kooxda Manchester City waxaa kaga haray 3 sano iyo bar, isagoona kusoo biiray naadigan 18 bilood kahor, markaas oo Monaco lagu soo iibsaday 43.5 milyan oo lacagta yuuraha ah. Dhinaca kalena, kooxda Arsenal waxay si dhow ula socotaa xaaladda laacibka PSV Eindhoven, garabka kaga cayaara ee Lozano. Wiilkan Mexicanka ah oo isagu wacdare ka dhigay koobkii adduunka ee tagay waxaa sidoo kale xiiseynaya nadiga Barcelona. Daily Mirror waxay leedahay Gunnersku waxay xiiso weyn u qabtaa 23 sano jirkan. Waxa uu ka dhaliyay horyaalka Holland 11 gool xilli ciyaareedkan, isagoo waqti fiicanna halkaa ku qaadanaya. Sidoo kale waxa uu sameeyey 8 gool oo caawina. Dooxda kalena, nadiga Blueska Chelsea waxay xiriir la sameysay dhigooda Barcelona iyagoo doonaya saxiixa Philippe Coutinho. Wararka todobaadkan la isla dhexmarayay waxay tilmaamayaan Barcelona haddii ay hesho lacaga aad u badan in ay iibinayso Philippe Coutinho. Chelsea ayaa sare u qaaday xiisaha ay u qabto Philippe Coutinho, waxaana hadda
ninka iskale kooxdaasi uu diyaar u yahay lacaga aad u badan in uu ku bixiyo sidii uu soo xirgelin lahaa kubad sameeyahan Brazil oo isagu wacdar ka dhigay waayihiisii Ingiriiska. Wargeyska Express waxa uu shaaciyey in Chelsea ay Barcelona xiriir kala sameysay Coutinho, isla markaana 100 milyan oo gini ay miiska u saartay nadiga Blaugrana. Barcelona 142 milyan oo gini ayay kaga soo iibsatay Liverpool Philippe Coutinho. Lacagaha hadda loo bandhigayna waxay u muuqataa inay aqbali karto haddii ay hesho xidig beddelkiisa ah. 10 kulan oo keliya ayuu xilli ciyaareedkan ku soo bilowday Philippe Coutinho, isagoo tartan ugu jira sidii boos joogtaa uu kaga heli lahaa nadiga Barcelona. Sidoo kale nadiga Manchester United ayaa si weyn u xiiseynaysa Philippe Coutinho, iyadoo laga yaabo dagaal adag inay la gasho Chelsea. Chelsea waxay ka walwalsan tahay mustaqbalka Eden Hazard oo lala xiriirinayo Real Madrid. Waxaana laga yaabaa haddii ay hesho Philippe Coutinho in xidigan lacaga badan haddii ay ka helaan Real Madrid inay iska fasaxaan. Kylian Mbappe oo mustaqbalkiisa wax laga weydiiyey iyo xiisaha ay u qabto Real Madrid waxa uu yiri, xaqiiqdii wanaag ayaan halkan ku dareemayaa oo ah PSG, laakiin ma ogaan kartid kubadda cagta waxa ka dhici kara. Waxaan haystaa qandaraas dhacaya 2021 islamarkaana lama jooga hadda waqtigii laga fikir lahaa waxyaabahaasi. Hadalkaasi saxaafaddu waxay maanta u turjuntay in haddii Kylian Mbappe uu ka helo dalab rasmiya naadiga Real Madrid in uu jeclaan lahaa inuu ku biiro. Daayarka qaranka Faransiiska islamarkaana ku guuleystay koobka adduunka ee waayaha wanaagsan ku qaadanaya naadiga PSG waxaa xiiseynaya kooxaha Real Madrid iyo Barcelona. Mbappe waxa uu hadda ka mid yahay ciyaartoyda ugu wanaagsan caalamka ee ilqabadka leh kooxda PSG-na, waxaa laga yaabaa in faraheeda uu ka baxsado haddii dalab waaliya uu ka helo midood Barcelona iyo Real Madrid. Real Madrid ciyaartoy badan ayaan qarin in riyadoodu ay tahay in ay ku biiraan sida Eden Hazard iyo kuwa kale. Kylian Mbappe hadalkiisan waxa uu muujinayaa in kooxda Real Madrid haddii baahi dhaba ay u qabto oo miiska lacag ay u saarto nadiga PSG inuu ku cadaadi karo sidii uu kaga degi lahaa magaalada Madrid isagoo garoonka Santiago Bernabeu oo shacbiyad leh laga yaabo inuu kasoo muuqdo. Dhinaca kalena wakiilo ka socda kooxda Arsenal waxay daawanayeen kulankii Roma ee garaacda kooxda Torino. Maxay ahayd ujeedada? Wargeyska lagu magacaabo TMW ayaa daaha ka qaaday ujeedka ka dambeeyay in wakiilo Arsenal ay u soo dirto ciyaartaasi, waxaana loo sababeeyey in ay daawanayeen wakiilada kooxda Arsenal xidiga qadka dhexe nadiga Roma kaga cayaara ee Nicola Saniolo iyo sidoo kale daafaca Nicolas Nkolo. Daayarka Saniolo waxa uu dhaliyey goolkii furitaanka ee ciyaartan, Nkolo isna waxa uu sameeyey fursado badan oo kooxdiisa uu kaga badbaaday in gool laga dhaliyo. Labada ciyaaryahanba diirada ay u saaran tahay kooxda Arsenal, laakiin waxaa la maleysan karaa in labadooduba bishan Janaayo aysan suurtagalayn inay soo wada qaadato maadaama kooxaha Roma iyo Torinoba ay dalbanayaan lacaga badan in ciyaartoydan ay ku iibiyaan. Dhinaca kale, Manchester City waxaa si la yaab leh loola xiriirinayaa inay Issa Maaha ay kusoo qaadan karto shalka xidiga qadka dhexe kaga cayaara ee Rudi. Sebastian Rudi oo 28 sano jira, islamarkaana qadka dhexe xulka qaranka dalka Jarmalka kaga cayaara, waxay ku xallin kartaa nadiga Manchester City qadkeeda dhexe haddii uu dhaawacmo Fernandinho. Manchester City waxay si weyn kaga walwalaysaa beddelka Fernandinho oo ay suuqa ka raadinayso, waxaana kooxdu aysan diyaar u ahayn in lacaga badan hadda ay suuqa geliso islamarkaana ay ciyaartoy cusub kusoo iibsato. Wararkii ugu dambeeyay ciyaarahood kala socoteen shabakada wararka ciyaaraha ah, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa hadduu la yiraahdo. Qaybaha kale ee wararka suuqa iyo waxba kusoo kordhahayaa noo ballan ah. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe, sidoo kale share gree qaybta hoose ee faallada ama commentigana aragtidaada noogu report. Ku mahadsantihiin la socodka barnaamijka.